شركة سانشيراي ده كوقة تحرن تدحي حسبيقا معارض كوضاني وكل اي قدار جيسا سياسي علي عنتر وكمي دوغان كسريس لحسبيقا سي اي واحو سي ادا قدري تاليسكا قودة عيدان كبوليسكا سمالي لان يسوقو نوكو باقي انان اي كومي المين اسحاب تا سياسة دا بوليسكي وحن بوليسكا وقدقية انان حسبيقا دا كومي المين وانا حسبيقا دا كالرعين وهي شالي طوح هلا اي وهال كان لغا قادي ورئيسيا لغا قادي ورنا ايا نكال الى هذا فوحلة تليحيقين كبوليسكا تليحيقين كبوليسكو مركو هاللي هنشباد باكو جرتي هذا الكيسة سوغو برخ اللي برخ دو من دهان كوكو هينا حبين حسبقا ومضاحا لها الله ايا وحوي اني دين عراعان ما هبونا اما كوباقا ايا مركات كلمية هايد يسوغو ما كلمية تليو ما كلمية مركات كلمية هايد برخ دو سامة اللحين وحن ورن لها حسبية ده هوس النادان waxa uu dhanka kale ugu baaqay komishanka doorashooyinka Soomaaliland sida ugu dhaqsaha badan ay u cadeeyaan kulan ay la qaateen masuuliyiinta xukuumadda oo xisbiyadu aanay goobjoog ka ahayn waxa jiray Cabdullaahi Jawaan oo ahaa la taliyay xagga doorashada ee madaxtooyada wuxuu ka dhawaajiyay dhowr arrimood oo aad iyo aad gilgilay ummada oo ahaa tuhun la qabay oo ay dadku tuunsanayeen marka horeba in arrintaasi ay jirto ayuu buu cadeeyay wuxuu dhibay ma jirto shaqadiisina uu kaga tagay isagoo u adkaysan waayay doonayayna in aan hadhowta lagu xaman arrintaas Cabdullaahi wuxuu sheegay in komishanku shirdacoodi ay la galeen xukuumadda komishanka waxaanu leenahay komishanku hayso cadeeyaa shirdacoodka ay la galeen xukuumadda waa inay iscadeeyaan oo ay iska cadeeyaan miidiyaha waxaanad moodaa miidiyaha inay ka gabadaan komishanka waxaanu leenahay ha iscadeeyaan tuun baan na galay haddaanu nahay xisbiga wadani tuunkaasoo ah maadaama aad shir gasheen shirka aad gasheenna uu tilmaantii uu ku soo qaatay Cabdullaahi uu kaga soo qaatay halkaas oo uu sheegay in ay ku tiraahdeen ka bax adigu isagoo ah xubin meeshaba u qaabilsan wasiirka madaxtooyadan u qaabilsanayna in aad maxaa hadii la shiraysay oo aad tiraahdeen Cabdullaahi ka bax isagoo markaa on duty oo shaqadii ku jira taa waxaan oran lahaa komishanka ummadda ha u cadeeyo Cabdullaahi wuxuu ka sheegay siyaasi Cali Cantar oo si wata hadalkiisa iyo sidoo kale shirkiisa Sanjarayd kaga hadlay marxaladda xilligan ee sixir bararka iyo dadka ku xidhan xabsiyada dalka ayo waxaa jira laba xubnood oo madaxa labada xubnood ee madaxda waa Yunis iyo Maxamed Sadiq waxaa la waxay ku xidhan yihiin maalinka maanta war uma hayno waxa ay qabanayaan inay ka fiirsadaan qodob sharcigu uu ogol yahay qofku markuu ku hadlaayo ee uu mucaaradayo in lagu xidho maaha waajib waxaad moodaa inay caadaysteen wariyayaal baa xidhan waxay ku xidhan yihiin maanta aan la garanayn dad kala xidhan oo shicib ah waxay ku xidhan yihiin aan la garanayn Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa